لكن ciyaariyaha kasta waxaan rabnaa inuu mas'uuliyad iska saaro koobkaas inuu ku dhamaado sida ugu qurux badan ee ugu midaysan koobkan isii si qaatumo dhanbaale caasimadaale waa inuu ku dhamaado sida ugu qurux badan ugu midaysan natiijada ugu qurux badan waa ku dhamaado koobkaas muhiimadu waxa weeye koobkaas inuu buul ku dhamaado isku raacsana